waxaan maanta shir jaraa'id oo aan uga hadli doono tacadiyadii loo geystay dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee loogu geystay laascaanood kaasoon horeyna aan uga hadlay mar labaadna maanta aan ka hadlayo xaqiiqdii waxaan rabaa inaan ka dhiidhiyo mana baaqayo mana cabanayo laakiin waan ka dhiidhinayaa waxaan leeyahay horta markii ugu horeysa reer laascaanood Soomaali waa Soomaaliya Soomaali Soomaali dhexdeeda qaxooti kuma noqon karto anigu waxaan garan waayay ujeedka looga gol leeyahay arintan iyo meesha ay salka ku hayso arintaas waxaan leeyahay reer laascaanood waa arin si qaldan u dhacday aanan idinka filanaynin oo Soomaali oo dhan idinka filanaynin oo adduunkana la idinkaga filanaynin dabcan waxaan qiyaasaa in ay bulshada reer laascaanood oo dhan culimadii iyo aqoonyahanadii iyo ganacsatadii ay barakacaas shacabka Soomaaliyeed loo geystay aysan raalli ka ahayn ee dad qaasa ay arintaasi ay sameeyeen laakiin waxaan rabay oon aad u jeclaan lahaa maadaama maalmo badan ay ka soo wareegtay in arintaasi ay bulshada reer laascaanood iyo culimada diinkooda iyo ganacsatadooda ay u istaagaan ayna iskaga bariyeelaan arintaas inay ayaga aysan ahayn wax ay ayaga raalli ka yihiin runtii taas waxaan ka leeyahay reer laascaanood markaan u soo noqdo dhanka kaleeto shacabka la soo barakiciyay meelaha lagu soo dhaweeyay iyo dadkii soo dhaweeyay waan u mahadcelinayaa waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin Soomaalimaad muujiseen dareenkiina waad muujiseen runtii annagana hadiina lagu soo qaxo waan sameyn lahayn taasna waxaan ugu mahadcelinayaa dadkii ay soo gaareen barakacyaasha laga soo barakiciyay laascaanood pointiga saddexaad waxaan kaga hadlayaa dadka dega koonfur galbeed digil iyo mirifle lagu magacaabo oona u badan 95% dadka laga soo barakiciyay laascaanood waxaan leeyahay runta markii laga hadlo xaqiiqdii bini'aadan isku tashaso wuu meel ku gaaraa hal la isku tashto oo sidii lagu heli lahaa dadkaas hantidooda iyo sababta ka dambeysa in la soo barakiciyo sidii lagu heli lahaa loo istaago waxaan arkayaa social media ka arkayaa baaqaq in la jeedinayo dad ka cabanayo oo leh arintaas arin xun bay ahayd oo mas'uuliyiin ah looma baahna in maanta la cawdo maanta waxaa loo baahan yahay bulshadaas la soo barakiciyay ganacsatada ahayd in hantidoodii la raadiyo hantida waxaa ka sii daran dad baa waxay sheegayaan in 5 caruur ay dhaleen 2 ka mid ah ay ka maqan yihiin waxay sheegayaan dad waalidiintooda ay ka maqan yihiin oo guriga lagu xiray oo markaas ay meel ay u raadiyaan aysan aqoonin oo waayeela ahaa jiro marka waxaan leeyahay arinta si deeply ah loo galo waxaan halkan baaq uga dirayaa dawladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo hadda amniga dalka iyo arrimaha doorashada u xilsaaran iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaan leeyahay arintani aysan ku ekaanin baaq iyo gudiyo loo saaro waxaan daawaday TV-ga ka daawaday Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen oo hadlaayo oo leh arintaas waan ka xunnahay isla markaasna soo saaray gudi arintaasi loogu talagalay inay dabagal sameeyaan way badan yihiin inta la tacaddi dhacay iyo inta gudiyo la soo saaray oo haddana waxba aanan soo mira dhalin runtii aniga ma dhihi karo gudigaasi ha lagu ekeysiyo arinta waxaan rabaa arinta si dibli ah in loo galo si adag looga shaqeeyo ay noqoto arintaas aran laga falcelinayo oo loogu helo dadkaasi hantidooda iyo dadka ka maqan yihiin in dadkooda loo helo dadka soo barakacay oo hadda dad walaalahooda dul saarana dib u dejin loogu sameeyo deegaanadooda waxaan halkan uga mahadcelinayaa asagana sidoo kaleeto senator Ilyas oo asagana $15,000 lacag ugu deeqay dadka soo barakacay ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada digil iyo mirifle waxaan leeyahay dhaqaalihiina ku bixiya sidii dadkaas dib u dejin loogu sameyn lahaa ay ugu heli lahaayeen nafis iyo xasilooni gabagabada waxaan ku darayaa oo igu maqaalaa in laascaanood iyo burco iyo guud ahaanba Soomaaliya shacabkaas laga soo barakicin doono runtii waa arin la yaab leh waxaan leeyahay reer Soomaaliland arintaas dib uga noqda tan hadda dhacday aan ugu filan idinkana idinku filan anagana Soomaali ahaan guud ahaanba nagu filan arintaasi aysan noqonin arin dhacaysa wax qurux badanna ma ahan diiniyanna ma fiicno wada dhalashadana uma fiicno marka waxaan leeyahay arintaas haday jirto siyaasiinta iyo ganacsatada iyo culimada ha u istaagto dhalinyarada halkan waxaan baaq uga dirayaa dumarka Soomaaliyeed ee ku nool dal iyo dibad gaar ahaan dumarka ka soo jeeda Soomaaliland qofka idinla hadlay waa dumar xaqiiqdii waxaan ahay musharax xil dhibaan u taagan dawladda federaalka aqalkeeda hoose inuu soo galo rabo oo mar isla markaasna xaquuqdii Soomaaliya guud ahaan iyo midda gaarka ah oo baahiyaha gaarka ah ee dumarka qabaanba inaan u istaago rabo haddana annagoo noocaas ah oo lagu yaqaanay inaan nahay dad
daacada firfircoon calool jilicsan aniga waxaan ku codsanayaa hablaha ka soo jeeda Soomaaliland dal iyo dibad meel walba ay joogaan inay arintan ka dhidhiyaan una istaagaan sanadihii dambe burburkii waxa ka dambeeyay Soomaaliya waxa badbaadiyay dumarka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliland oo ummadda badbaadiya magaciinana badbaadiya wixii dhacayna laga dhidhiyo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh